وغاش الصلاادين توايل كي وحقرت كبيش قلبيت كالسناق يا كادلي دلكي مرحوم قاشان لعبد الرساق يوسف عصير وها تلي قيب تبوليس كوكبل كالساحل وحين تعسي ودرين دماني هلدي قرابدي يا قرن كيو كبحي اصيدو كلنا وحي مدح دغميت كاني باق ودرين مدح وينا سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو يا وسير كارما قدا سومالي لان علي محمد ورن عدي ويقو باقين ان عدي كدم بيسي دلكي تلي قيب تبوليس كوكبل كالساحل شرعي si degdeg ah loo soo hortaago isla markaasina waajibaadkooda la mariyo waxana iyagoo arimahaasi iyo arimo kale ka hadlaya hadaladoodii kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilaahi raji'uun inna lillaahi wa inna ilaahi raji'uun waxaanu tacsiidinaynaa gaashaan la dhexe cabdirasaaq yuusuf maxamuud waxaanu ku tacsiidinaynaa eheladii iyo dadkii oo ka dhashay dhammaan laan inteenu ahayn ka dhacday ma jirto waxaan leenahay arrintaas si degdeg ah in wax looga qabto waxa weeyaan inkastaba ha gaadho alxarbu sana baa la yidhi waa maskul yowm shirkan jaraa'id waa shir tacsiyadeed horta waxaanu ka tacsiyadaynaynaa sarkaalka lagu dilay berbera dadku wuu dhimanayaa waana la dilayaa laakiinse sida ninkaas loo dilay waa si fashiciso ku keentay ummadda waxaa laga dilay ninkaa qarankaa laga dilay oo wuxuu ahaa nin qaran wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay noloshiisii wixii aad qabatay waa ogeyne geeridiisa waxaad ka qabatona waa lagu eegi doonaa waxaan kaga hadlaynaa dilkii foosha xumaa ee ka dhacay berbera haddii aan nahay beesha bariga galbeedka gobolka sanaag dowladdana waxaan ugu baaqaynaa beryahandaba waxay ku guuldaraysatay intii ay dalka haysatay kulmiye saraakiisha lagu leynayo degmo iyo gobol iyo meel kasta lagu leynayo guulda waa ku guuldaraysatay baanu leenahay waxa weeye taasna waxaanu macnaha ka dhur sugaynaa waxa weeye jamhuuriyadda somalilan ee uu ka baxay ayaanu ka dhur sugaynaa haddii ay macnaha dhur sugaa kadibna dawa laga tala qaado doono wasalaam calaykum tacsiyadda waa la qabaa odayaasha waxaan ugu duc waa u ducaynaynaa waxaan ugu ducaynaynaa jannadii firdowsa inuu ilaahay geeya waxaanu kale oo aan u ducaynaynaa ubadkii iyo xaaskii weeye waxaanu horta dowladda iyadu tallaabada ay ka qaaday dilkaa waa kuma waxa weeye waa tii ay xaqa ugu lahayd oo waxa weeye dee qaranku ka dhintay iyada waxba waa ku mahadsan tahay waxaanu halka tacsii uga diraynaa gaashaanle cabdirasaaq yuusuf maxamuud maxamed waa ay dishay gacanka xaq daran kale soo qabashada nimanka iyo tallaabo ka qaadkoodu cabdirasaaq dhimay oo dan uma aha waxay dan u tahay marka ninka ninka loo dilayo ninka dhintay isagu dhimay ragga kale baa ku badbaada oo nin walaba yidhaahdaa dad wax dishidu waa lagu dilaya cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergabo